kulan ballaaran oo lagu qabtay qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolka Sool gaar ahaan magaalada Laasanaadu ayay soo qaban qaabiyeen waftiga uu horkacay wasiirka wasaaradda madaxtooyadu halkaasii oo lagaga hadlayay arrimaha nabadgelyada iyadoona ay kasoo qayb galeen wax garata cuqaasha salaadiinta iyo waliba oday dhaqmeedka ku dhaqan deegaanka Laasanaadu iyadoona si weyn loogu faaqaday shaqooyinkii ka dhacay koonfurta gobolka Sool iyo sidii loo soo afjari lahaa colaadda in muddo ka taagnayd halkaasii waxaana uu garantii halka ka hadlay mas'uuliyiinta ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo isagu ku nuuxsaday baahida nabadgelyadu loo qabo ee waliba bidaa dadka ku dhaqan gobolka Sool gaar ahaan koonfurta Sool walaalaha colaadda dirirta aadka u fooshaxun sidii loo joojin lahaa waxa sidoo kale ka hadlay wasiirada madaxtooyada Gaashaandhiga iyo waliba guddoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbi xaakimka kulmiye mudane maxamed kaahin waxaana dhammaantood si isku mid ah ay uga hadleen sidii loo arin lahaa nabadgelyada islamarkaana loo soo afjari lahaa colaadda muddada beelaha walaalaha iyo ehelkaba ah halkaasi ku dhexmartay iyadoona ay dhankooda cuqaasha iyo waxgaradku ka soo jeediyeen karay ahaan sidii loo xakamayn karo amaba loo joojin karo dhiigga daadanayay muddaba halkaasi ka socday bulshadiina halka kan seer Laascaanood ee halka ama reer Sool ee halka fadhida asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anagu sidaa laydiin sheegay halka kan sidaad u aragtaan waxa maraya xukuumaddii Soomaaliland inteedii garbaweynta u ahayd oo uu ka maqan yahay madaxweynihii jamhuuriyaddu halkana ujeeddada aanunumi waa taa la sheegay oo ah shaqaaqadii muddada dheer ka socotay halka kan ee beelaha dhex maraysay muddada sanadka ah iminka haddeer inteedii dambe mid hore waa jirtay laakiin intan iminka sida joogtada ah isdaba jooga muddada sanadka uga socotay arrintaa wax ka qabadkeeda ayaanu nimi waad ogtiino markii u horeysay maaha marar badan baanu nimi idinkuna marar badan baad isku daydeen haddana arrintaas waynu ognahay halka ay marayso iyo halka ay ku dambeysiyey iyo xaalkeedu inta uu sii laba kacleynayo waxaa la iga soo sheegayay maalmo dhowto bulshadaas bulshooyinka reeraha istiraya mar deegaanadooda la tegey oo dad maxaayato madaxii ay tageen oo maamulka gobolka iyo qolya la socda ay tageen inay ku jawaabeen inay u arkaan inaanay iyaguna tala lahayn tolla lahayn dowladna lahayn dareenka laga soo sheegay bulshadaas deegaanka ku nool oo dhibaatadu dhex taalla waa dareenkaas waxay muujinaysaa heerka ay marayaan ee quusta ah iyo sida ay dhibaatadaas u saameysay ee noloshooda iyo dareenada ay qabaan waxaan idiin sheegayaa annagu markaa haddaan nahay iyo haddayba dhallinyarada marka horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib waxaan filayaa warku isaga wax la yidhi isagoo aan baalan lahayn isaga iska duula laakiin in la rasmeeyuu ku fiican yahay sidii wasiirka amnigu sheegay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga uu halkay ka sheegay waxaanu sii akidaynaa markii waqtigii dheeraaday dhibaatadii sii socotay nafbax fara badan yimid dhaawacii isagu xadnaafba noqday waxaan oo laba meelood oo walaal ah oo aan kala maarmi karin markii aanu aragnay oo cod waa isku day waa jiray qolo culamaa diinka niman sala madax dhaqameed weliba gobollo kale ka yimid baa jiray intaasoo dhimi markii ay keeni weyday natiijadii la rabay maay soo bixin waqtigii baan qorayn maaha iyaga naftoodaan dacad ahayn maaha qofka wanaag sameeyo socdii sameeyey in la xaqiro maaha haddana waxaa ku jira oo hawshii wada culamaadiin u badan gobolkan aynu magaalo madaxdiisii joogno Sool waxaana suurtagal ah daday iraali ka yiray wada shaqayn karaan oo iyaga naftooda culamaadiina in ay ku soo kordhaan baa dhici karta hawshiina weli iyagu ma daalinay
كمان فر الله بنا ولو وذان لكن مرحلة الوكل وحلوه بهي هاي شعب وينها صول أو يعني لقوا يغان إن أنا واحد حر قاضن أو شعب حر أي هاي وهاي استوى لوجب بهي هاي هل كاهيل كمبيش ما أنت أباهني ونقطة الضعف كان شجني لأنه وذوقي ولا قد ركسي هاي وأنا لقى مارمان إن أدول بإنتي أود إذا يكون حوجيسو وقعن لسي عيدة سعيقة سوين يسو مالين يابين فسكا كشغين إيا دولدو رسيدة السنة يقول حيودي يا رقرودي إني وحي هوري هدي آنو كاري نتيجة دي للربي مراكا نمبسي كارا لغبصدو وحالا وحي هوشا كارا قدبون وأمنيقا وليبا خاصة وأمنيقو وحن مسؤول كان دائما حكومة دا مركز لسان او دالك جرتا امنقي تيرا ويقين سيها الواكا وزيركي وزير الداخلي كي سيدا او شاقي انقونا معاونين بانا هاي ادي على وكو يساقا ايه وزيركا وفدقه هقامل ايه محمود حاشبا ديار وحنون نهرق بضبا مركز ماشا مرايا وحن نسلال على الاقل يا الله ونترض وايرين وكسر نفع الله ما دونكو خير كستاه سوكر ليو لكن يا الله ورن هقرا شاتر تولي هقرا شاتر تسيا الله ورن وهن عدد كينا انتي ولا قبضي اي الهي يددكي حتى عيدة ماذا حقه ذا كل حال لها راه سربان هو ذا فننا حدا وقت نوبا لك يعني قرار بهوشة ذي أبنا لي ننعقوب بيني وحنا شهينا قينا وحكريو اللي أكيدي وحوهي تلاعبه دو حده ايتيو هرقه مبلغو شاگي بدي ران باي دوغنه دو كسو فرقلي نيسار رنكا وحينا كده ده ليسا انت كرسيقا وقت بده ده كرسيقا لغو فرديو ان اي حسنات كادي كو كرسطو واي بوقو بحسن بوقا حسناتكو واي ارنتا قيرا ذاله نبتا ده قليس كاله عروتا يريان يدسك دمان ده شيفا وقتكي اباريه الخير كبضنيني مردين هلين ودركوا حقا هو ذا شادين إلى حق من حرب أهلية وحرب دقال سكياهي إنه ماشي كان علماء في لين وحن شعرها واسا مقدر بهي وحن مقدر هوية ما أنت لو حينو بس الكوكب سلينا إلى إنه لو زول لها عيب تراي سيدي اللو ترتير لها لين صورنا إياقو هرموه ذا كان نغدين إنت يا هرموه وذي يدي هراك ورحمي ninkii kala halkay imaadaana kale wax cusub kama sheegayo waxaynu inteena wada ognahay in laba beelood oo gobolkan ka tirsan oo isku degana in mudaba in shaqaaqo iyo colaadey dhexdooda ka socotay dagaalkani guud ahaanba waa kib wuxuu bilaabmay 2004 jeer kan imika u socday ee xoogga ah ee haddii dadka badan inay ku dhinteenna de rabadaantan imika waxba aanay naga xigin rabadaanteedii buu bilaabmay waxaynu xog haynaa oo aynu ognahay in dad maxaan ku dhahdaayey 80 waa 97 dhimashada ay marayso 150 ka badan oo dhaawacayna inay marayso aynu ka wada warhaynaa xilligan adag ee maanta aynu ku jirno maxaan ku dhahdaayey dadkii iyo xoolihii ay aad u liitaana ay colaadani socoto xagga dhaqankeena markaynu dib ugu noqonno colaadaha noocan oo kale ah siyaalaha dee dhaqanka ehe lagu maareeya waxay ahayd way jiri jirtay soomaalida weligeed yaalaheedba inay dadku istilaan laba reer hadday istilaanna xigtada ku xigta ayaa gacanta ka qaban jirtay culimada kici jirtay maamulka xukuumadeed ee markaa jiraana gacan buu saari jiray waxaynu ognahay dadaal fara badan in la sameeyey waxaynu ognahay maxaan ku dhahdaayey in dhexgal fara badan la sameeyey waxaynu ognahay odayaasha garaadada iyo cuqaasha deegaankan gobolka sool inay qayb weyn waxaan ku dhahdaa ay galeen
waxaynu ognahay in hadda oo ugu dambeysa odayaal badan inay galbeed ka yimaadeen, waxaynu ognahay in hadda u dambeysa culimada gobolku inay gacanta ku hayaan, ayagana xalanno halkan isku wareysanay kolle fikiro kale oo ay culimo kale dalka intiisa kale uga ay ka wada hadleenna way noo sheegeen. waxay ila tahay arrintaasi markay halkaa marayso inteenna kale oo maamulka xukuumadda uu ugu horeeyo waxa ina farane waxa weeye in aynu arrintaa culay saarro halka ay iminka marayso inaanay dib u dhaafin. hubkan casriga ah ee laga yaaba xabad waliba halkan aynu fadhinayo afarteed meel goosanaysa ee cahdigan dambe lagu dagaalamayo ee dowladaha waaweyne ay ku dagaalamayaan ayaa laga yaabaa wiigii tobankii casho maxaanku dhahdaa ee labadii bilood saddex bilood inaanu gaadhin khasaaruhu intuu iminka halkan uu marayo. waxay la tahay xaqiiqaa inaan labada beelood oo muddo doorana la dhaardhaariyey dadaalka xakamaynta colaadda iyo in lasoo hojiyo nabadda labada beelood inaan dadaalkaasi aanu maxaanku dhahdaa midho dhal ahayn. waxaa lagama maarmaana markaa dadka intiisa kale inaynu isugu tagno labadeenna beelood ee qayaad iyo bahar rasabe in aynu heshiiskooda ka horeysiino horta in colaadda la xakameeyo heshiisna dib ugu soo dabaalo barnaamijkaasna aynu meel adag dhigno. culimadii xaalita waanu iswareysanay ciidankii taliskii ciidanka ee gobolkan joogay iyo nawaaxigiisana waanu iswareysanay, taliyihii guud ee ciidankuna wuu nala socday. caqli kasta iyo fikir kasta iyo talo kasta markaa waxa ay odhanaysaa in xoog iyo culays la saaro arrintaasi inaanay dib aanay u dhicin. wasiirka daakhilku sidii uu sheegay maanta waan soo wareegnay, dhumay baanu tagnay dabataag kalabayd intaba waanu soo marnay. xaaladda dee abaarta idinkuba dee degaankiiba ka midtiina waa qiyaasi karaysaan. waayeelkii waanu la hadalay iyo dadkii nabadda diyaar baanu nahay way yidhaahdeen, laakiin yuhuun urursan oo talo leh oo cid talada gacanta ku haysa oo meelaha ay wada degan yihiin xitaa tala ku urursan tahay meelaha kalena ay ka urursan tahay maanaa soo marin. sidaa laajligeed culimada iyo odayada sharafta leh ee halkan fadhida dee xil baana saaran, xukuumadda xil baa saaran, dadaal fara badan waa la sameeyey, xooggii wax lagu xakamayn lahaayee ciidamadana waa la sameeyey, arrintii may dhammaanin. mar walbana markaa talaa taalla mas-uuliyad ummadeed baa ina saaran, mid diimeed baa ina saaran, mid maxaanku dhahdaaye degaan baa ina saaran. markaa waxaa la istusay in arrintaa la isticmaalo awoodda ugu badan ee lagu afjari karo, lagu hojin karo, lagu xakamayn karo arrinta xaaladii laga maraysa inu nafaha doonaynu badbaadino. waxaa lagu soo kordhayagaa xanuuno shuban leh oo taarikadada iyo nafaqadarida ka dhashay oo degaano badan oo inaga mid dad badan ee u jiifaan dhimashaa jirta. runtii waxaynu xaalad halbayn ku jirnaa. ugu horeyn xalka keligaynu leenahay waxa weeye inaynu ilaahay subxaana wa tacaala barino oo u toobadkeenno oo u noqono oo u madahaanisa saamaxno. waa arrinta ugu muhiimsan ee culimaduna inagala hadasho. mar labaadka talada inala badbaano waxa weeye inaynu istaaqulayno dee isku tashanno, waxaanu bogaadinaynaa oo dhiirigelinaynaa nidaamka muxuu ahaayey deegaanadu ay isku kafaalo qaadanayaan dabad iyo kadada. haddii inuun aynu wax reer nagu ku wadayno oo wax keliya bannaan isamaha iyo wanaagga laysugu gargaaro. in badan baynu aragnaa wadsadyo reera samaysteen oo maanta colaad lagu wado oo ajir lagu warwarinayo oo ubad lagu leynayo dhul lagu gurayo waa ka mid tagtalaynu maanta ananeynanu xalin
waxaa khaybka ku jira in haddii waxaa la samaysanayo in lagu samaysto in dadka abaala wax loogu guro laysku kafaalo qaato uus weliba kiisa jilisan uu maaragtay wax taro. Intaa waxaa saddexeeya, wixii annagu xukuumad ahaan dadaal badan baanu samaynay, itaalkeennu ma weyna, wayn isognahay. Wixii aanu helaynay aanu haabalaynay kurtada taamulaynta abaalaha oo xukuumaddu haddii ay madax u tahay ayaa qorsheeya, muxuu ahaayee goboladana waa loo kala diraa raashin iyo biyada waxaa lagu soo kordhay, iyaguna baaqii dunida ujeedinay hay-ada iminka soconayo oo biyo u warxumada iyagana waa umahadnaqaynaa dadkaa muhaadiriina meesha caalamku waxay loo keento iyagana waxaa waajibaysa waxaan loo maamulo. Waxaanu wadnaa qorshe fiican oo ah in goboladana si wacan waxu gaadhaan maamulada gobolada lagu soo xiliyo iyada taabulaynta abaaraha gobolada, waayo waxaa ka soo baxay heedaha wax loo ordayaa in laga yaabo toban tuulo in saddexaydu wax koo kufaan dhulki kalena ugu waman yahayaana dhibaato ka jirto. Arrintaa qorshaan lu samaynay lagu saxayo oo isku xidhan dul ilaa taxad, marka iyadana waa toosanayna. Waxa muxuu ahaayay jira iyagana gurmado laga yaabay inay naga soo gaadhaan wadamada islaamka ka mid yihiin imaaraadka iyo kuwayt iyo iyagana wixii inoo yimaada si wacan baa dadkaa meelaha dhibaatadu ka jirta gobolkan ka mid yahay ishaanu ku haynaa. Arrinta sheekh siciid ka hadlay waa ku mahadsan yahay khayr allaha siiyo, waana ku bogaadinayaa dadaalkiisa arrimaha runtii taabulaynta abaaraha uu dadaal badan ka galay siyo culimo badaniba. Muxuu ahaa iyadana dadkaas in loo gurmado waa waajib. Qaran yar baynu hay taal yar gaadiid ma lihin. Runtii waxaan kaloo iyagana ku bogaadinaynaa oo aan u mahadnaqaynaa muxuu ahaa dadka walaaladeena ee shacbiga Puntland iyo xukuumaddoodaba oo si wanaagsan iyaga laftooda arrintaa dadkaa usoo dhoweeyey u gacan qabtay si walaalnimo leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyakana. Waxaan iyagana ka codsanaynaa haddii ay soo dhoweynta wanaagsanayd sugootiska iyo intitiviska dabalaan inuu wanaagsanaado waa ka codsanaynaa. Waxaanu leenahay anagu gaadiid ma hayno oo qarayo iska ordeerayna gaadiid aanu ku gurmano oo dadka ku soo guro ma hayno. Waxaanse leenahay dadku iyo degaanadu inay isku tirsadaan oo gaadiidkooda diyaarsadaan ayaa waajiba. Annaguna waxaanu muxuu ahayay degaanka iminka haddeer reerku gudigaaba taabulaynta abaaraha qaranka waxaanu u diray xubno gurmad ka samaynayo oo shidaal qaaday oo dadka halkaa laga soo gurayo muxuu ahaa wixii baabuur la yimaada la shidaalinayo. Dhinacan haddii iminka annaga marki waxaanalu xaggaasa wax laga soo baabulayaa waxaan diyaar iyadana u nahay in aanu kaalmo weyn ka geysano dhinaca shidaalka muxuu ahaa inaan kaalmo weyn ka geysano diyaar baan u nahay. Arrintaas sheeku nagala hadlayay waxaanu leenahay dadkuna gaadiidkiisa ha diyaarsado. Wixii kale aynu anu isku biirino oo aynu dadkeena walaalaheena u gurmano waxna la halimayno ilaa beritana sheekha iyo gudiga taabulaynta arrintan waa ka wada hadli doonaa. Wajazaakum allahu khayra shukran waa inoo xiliyaa doo mahadsanti.